dugsiga sare ee Ilays Shiraaqle. Ilays ka iftiinsha iskuulada oo dhan ayaa badanaa ninkii ubadkiisa Ilays ku daraa. Aqoonyahankeenu markii ay arkeen barbaro Bismillaahir Rahmaanir Rahiim oo Ustaad Mustafa Cabdullaahi Cabdi Qaadir wadaalaba halkan ka barateen inuu saddex xisaab aydeen dhigo gaar ahaan chapterkeena statistics oo si socdo gabagabeyn ugu dhow insha Allah hal cashar bay nooga haray gabagabada statistics ka oo noqon doona shapes of data shapes of data data shapes keda position ma ku jira oo non iyo interpretation of data sidee data loo interpretate kareya iyo correlation ka insha Allah wax ka sheegi doono halka hal video baan isaga dhigi doonaa tir baqadro oo noo hari doona tir baqadro way 10-17 insha Allah bilaabayna kaasti 17 insha Allah soo gabagabeyn doona waxaynu hore soo dhigana percentile isku maxay yihiin waan soo sheegay percentile isku waxay dhaateen ayaa boqol qaybood oo isleeg loo qaybinaya marka loo percentile iska soo saar qaacidada lagu helayna insha Allah 10 keenay hore ee 16 ayaynu ku soo dhiganay waa percentile ranking muxuu yahay percentile ranka hore waan ku soo sheegay ardayga matalan imtixaan marka laga qaado laba siyo bay imtixaanka lagu sheegaa in lagu raa waxad keentay percentage aan lagu sheego percentage oo lagu raa matalan tusaale haddii lagu raaho 85% baad keentay imtixaankii 105% state tan baa warqadada ku qoran ama waxa lagu oran karaa eegmo waxa lagu oran karaa marka maxaa la soo saaray marka percentile iska la soo saarayo waxa lagu siinaya percentage ka marka percentile iska lagu soo waxa la soo saaraya percentage ka ayaa soo saaraysa percentage ka ayaa loo baahanyahay waxa percentile iska marka la nasiyo afwan marka percentile ka la siin micnaheedu waxa ka dhigantay percentage ka la nasiyo waxa soo saarsa rank ranka soo saarsa rank derechada soo saarsa ama marks ka saxda actual number ka imika marka hadda percentile ranka aad soo saaraysana percentile ranka marka aad soo saaraysaa aad lagu siiyana waxa soo saaraysa percentage ki caadiga ah percentage ki percentile iska ayaa soo saarsa ama percentage ki baad soo saaraysa waa sidaasi metelani imika hadaba marka hore waxa la leenisiinay 85th percentile baa la leenoodanayay markaas waxaan soo saarinay nambarkii saxda ahaa markskii warqada ku qoraa dhabtaa marra waxa la leenisiinay imika markskii iyo percentage-ki baa la soo saaray percentile-ka baa la soo saaraya way buugta qaar way kala duwan qaacidooyinka la isticmaalo buugeena syllabus-ka maadaama syllabus-ka buuga lagu tixaamay qaacidadan qaadanayna hadaba percentile rank waa maxay percentile rank percentile rank is the percentage what percentage oksono what percentage of the scores that fall at or below a given score metana waxa lagu warqada waxa lagu sii arday oo 5 marks baad keentay 7 marks baad keentay 7 score ka waa 7 baa la score kaanu waa 7 waxa la yiri marka kuwa kala loo eego score 7 baad keentay marka kuwa kala loo eego boqoleydii muxuu ka noqonayaa boqoleydii muxuu ka noqonayaa marka kuwa kala relative to the other given score kan metelan waa sidan waa 7 marka waxa la yiri percentile rank waa is a percentage waa percentage of scores scores ka that fall ku dul dhacaya or at or below a given score score kan leeyna si marka ku dul dhaca ma wixii ka hooseeya ayaa waxa loo yaqaan percentile ranking the formula of percentile ranking of a score x to a given score ka of out of an internals data den inta tie score iska inta inta data ku kooban yahay where x is included halkaas x is included waa x number ka iyo wixii ka yar macnaha x tan iyo wixii ka yar waxaa lagu helaa marka is equal to marka percentile ranking qaacidan qaasa b lagu daray 0.5 e b-du marka maxay u taagantay e-du waan sheegi doonaa inta maxay u taagantay where b-du was the number of scores below x waa wixii x ka yar given score ka la inisiyay metelan 7 ka dhaata ka soo qaad 3 2 4 5 iyo 6 dhaataas la inisiyay metelan waxa la soo saarta score 4 percentage ka uu ka noqonay horta habe marka hore waa 1 2 3 4 5 6 baladeg kaleena weydiiyey marka score ka leenaysay waa ka saleenaysay waxa soo saartay la find the percentile ranking of score 4 score 4 marka b-du maxay u taagantahay b-du waxay u taagantahay the score of below x waa wixii x ta ka yar imika given score ka leenaysay waa x teen waa 4 wixii ka yar b-du marka maxay u taagantahay 3 waa 1 to 3 way b-du maxay u taagantahay waa is the number of scores equal to x hadii number ka leenaysi agastu inta jeer meesha ku jirto metelan imika agastu imsa jeer meesha ku jirta hal mar iidu marka waa 1 hal mar bay soo noqotay metelan hadii 4 kale halka ku jiri lahaa maxay noqon lahayd iidu
ida tuubaynu qaadan la ida tuubaynu oo laba jeer bay score 4 laba jeer laba position buu galay marka tuugaas wuxuu sheegayaa how many times by 4 score 4 soo noqday bay sheegaysa biidu maxay sheegaysa score kan leena uu siiyay imsa ka hooseeya inta maxay u taaganta ardayow waa is the number of scores inta score keen ka koobay waa matalan waa 1 2 3 4 5 6 intaani marka waa 6 hadii kan aan eega hoosana waa 1 2 3 4 5 6 7 7 markan weeyaan way walaad halka markay isla fahannay han isla eegna su'aasha waxa la yiri ardayow for the score score kan la yiri siiyay find the percentile ranking of score 12 score ka 12 ba soo saaray score keda marka hore waan habeynayna ma habaysan tahay baan leena ha marka hore waxaan leena solution horta bideen horta kala qaad qaad bidu maxay noqonaysaa score 12 waa kee waa ka uu habaysan yahay score 12 bidu waxay noqonaysaa imisa score 12 ka hooseeya score 12 markuu ka yahay waana habaysan tahay waana marka hore habaysaa baan ku waa 1 2 3 4 4 weeyaan bal aad halkan fiirso way idi maxay noqonaysaa imisa jeer ba 12 score kan 12 imisa jeer meesha ku jira waa hal waa 1 inteena maxay taagan tahay 1 2 3 4 5 6 7 8 waa 8 marka maxaa leena percentile ranking ka percentile baan oranayna ranking of 12 wuxuu la mid yahay baan leenahay baladeeg bideena waa 4 qaacidadan apply garaneen balade percentile ranking kum qaar dawo dhigna ranking ku xidhigna b plus e 0.5 e divided by n times baan leenahay 100 this is 100 qaacidaas marka apply garayna b deen marka maxay u taagan tahay waa 4 waxa lagu daray 0.5 buugta qaar way isaga tagaan 0.5 kaas way e deen ma halka maxay u taagan tahay waa 1 divided by ma la intena waxa wimsa intena waa 8 waxaan ku dhufanayna ardayo air baan ku dhufanayna waxaan ku dhufanayna 100 way maxay noo soo baxay halkan 4 plus 0.5 marka labadan isku dhufato 8 naad u qaybiso waxaad ku dhufanaysa 100 way marka halkan marayna ardayo 4 labada markaad 4 ka soo qaadato labada markaad isku dhufato waa 5.5 8 naad u qaybiso 100 waxaad ku dhufanaysa halkan marka ardayo joogo waxay noo soo baxay 4. plus 4.5 divided by 8 times 100 baad ku dhufan doontaa halka waxaan soo baxay 400 iyo konton waxaad u qaybinaysaa 8 waxay noo soo baxay 56.25 way therefore waxaan leenahay marka the score of 12 score ki 12 ee leena siiyay wuxuu ku dhacay was at the 56.25th percentile su'aashu jawaabteed marka halkaan waxaad ka fahantay marka in score kan aan eegno marka 12 ardayga warqadii 12 ardayga loogu qoray percentage ka glass ka noqonay muxuu noqonay 100 muxuu ka noqonay waa 56.25 percentile macnaheedu waa 56 percentage buu ka keenay bay ka dhigantay ardayga imtixaankaas macnaheedu waa saas halkaas in kusoo gabagabeyna su'aashaas bal insha Allah waxaan bilaabi doonaa su'aasheena labaad arday waxay noqonaysaa a student took ardayba waxa laga qaaday 8 imtixaan in a glass waxaa laga qaaday scoreska hard scores of scoreskiisina 8 imtixaan waa kuwaasi fine ba lady the percentile ranking of 78 ardaygan markuu 78 keenay percentage-ki muxuu ka noqonay percentage-an for the test scores 8 imtixaan markuu galay scoreskoodi marka balaad su'aasha markan doonayna ka jawaabno waxaan ardaygu ka fikireynaa ma habaysan tahay markii hore soo waynaan habayna horta arrange baad waad ku sameynaysaa keeba ugu yar baan leenahay ardayo bal hadal kan fiirso keeba ugu yar 48 there way 48 waxay noogu xiga 48 waxay noogu xiga 65 na ardayo maxaa ku xiga 65 na waxay noogu xiga 78 dam waxay noogu xiga 84 maxay noogu xiga ardayo 90 maxaa ku xiga 93 oo kan ah waxaa ugu dambeeyay 96 hada tirmitri ko 2 3 4 5 6 7 8 way waxaan hadaba soo saarayna bideen maxay tahay score ka leena weydiyo maxay
score of score keen waa maxay agastin horta waa maxay score of a score ka leenaysa waa maxay score of agas maxay u taagan tahay waa 78 b deen hadda maxay noqonaysa b deen 3 b deen score ka kaasta leenaysa soma imsa ka hoosaya leena waa 2 e deenina maxay tahay imsa jeer bu score kan soo noqdo waa 1 way waxaan leen inteen maxay tahay waa 8 state mar walba yana state na ka wada dhigan way isku yareeyagaan waa 8 maxaa la noodira marka percentile ranking of balance 78 wuxuu la mid noqonayaa baan leena eega dalkan fursoo 2 + 0.5 into 1 difar bay baan leena divided by 8 times 100 ma ku dhufanayna halka maxay noo subax isku wada intaas sare isku dar waa 2.5 maadaama marka laban isku dhufato 2.5 yahay labana ku dar waa 2.5 divided by 8 times 100 waxay noo subaxay marka 250 marka labada isku dhufato divided by 8 waxay noo subaxay 31.25 macnaheedu waxa ka dhigan tahay percentile halka marka waxaan ka fahanay marka score keenay marka wuxuu noqonayaa the score of 78 baan leen halka wala deeg halka aan tagayna the score of 78 was at the 31.25th percentile macnaheedu waxay noqonaysaa almost 31 percentage buu ka keenay ardaygaas marka la eego according to this scores marka ardayga 78 uu keenay taankii marks ka weeyay 48 ka ugu weynaa 96 ah macnaheedu 100% buu keenay bay ka dhigantaa 100% buu keenay way balada waxaan eegina tusaale kale oo saddexaad baan insha Allah raacin doonaa by a math test scores example kana staxad u xoranaya a math test scores imtixaan xisaabeed ayaa waxa la sameeyay scoreskood weer waxay ahaayeen baa leh 50 ko 65 72 aye 72 kale 78 82 284 way 85 86 88 way 98 and the last one is 99 fine balance fine but also to find the percentile rank for the score find the percentile rank for a score of 82 and 88 on the test 88 on the test ala bisasha sayna ka shaqeynaa arday su'aashaas aan insha Allah ka shaqeynaynaa way maxaa la math test scores imtixaan darajo imtixaan xisaabeed xisaab darajadeed test score ka aday imtixaan baa xisaabeed laga qaaday marka mid kasta marks ku keenay
halkan ayaa la inoogu sheegay waxaad soo saartay waa percentage rank of for scores of 78 scoreska score of 82 and 88 on this test imtixaanka laga qaaday waay su'aasheeda marka ka jawaabin horta marka hore waan habeynaynaa may habaysan tahay mise ma habaysna waxaan eegayaa inay habaysan tahay yes way habaysan tahay jacalay haa way habaysan tahay marka hore markaan leenahay su'aasheeda marka ka jawaabayo marka hore waxaan soo saaray percentile rank of 82 percentile rank of 82 hadda b-deeda ayaa soo saaray marka b-deeda ba soo saaray 82 gaan istaagayaa waxa leh 82 imisa koos ee 1 2 3 4 5 6 7 hada huwa 77 idi maxay sheegaysaa idi waxay sheegaysaa scorekan 82 imisa jeer buu meesha ku jiraa 82 waa hal mar this one waa inteen markaa maxay u taagan tahay tiri sample size-kana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 inteenina waa 20 kadibna su'aasheena waxaan ka jawaabayaa maxaa lahay marka percentile rank of balan waa soo koobay percentile rank of 82 waxa u dhigan yahay 7 kanaad soo qaadsay 7 plus balan 0.5 into 1 1 kuna waa iideeni divide by baan leenahay 20 times 100 baad ku dhufanaysaa ardayo halka markaan joogo maxaa leenahay isku dar xagga sare waa 7.5 laba marka isku dhufato kan aad u sii geysay 7.5 divided by 20 times 100 laba arday marka isku qaybisay 00 halka 50 marka isku dhufato halka waxay noo soo baxay 37.5 isku soo daro waa 37.5 halka waxa ka soo baxay 37.5 maxaan sameeyay ardayow bal halka isku dhufo marka 700 iyo 100 baad haysataa waxaad u qaybinaysaa 20 kan laba 0 isku jira halkan 37.5 laba u qaybi ardayo waa 37.5 halka marka maxaan ka fahmay therefore the score of 82 waxa la correspondinaa the score of 82 is at the 37.5 yes percentile 37 is percentile for this test way taas waa eedeen su'aasha hore eedeen waa qaybta hore aan ka shaqeeyay halkan waxaan ka shaqeynayaa ardayo balad halkan percentile score of waxaan ka shaqeynayaa percentile score of 88 balad 88 percentile score or percentile rank of score 88 baladeg iideeni baan soo saaray biideeni maxay tahay baan leh biideeni eetee horta ma habaysan tahay way habaysan tahay balade eedheed marka halkaa taaganay biideeni maxay noqonaysaa imisa ka hooseeya eedhee laba eedheed baa ku jira laakiin kan hoosaad qaadanaysaa ka xagga bidix xiga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 baad macala qaadanaysaa biideeni waa 12 iideeni maxay noqonaysaa how many scorka eedheed imisa jeer soo noqday laba jeer waa this twice labay noqonaysaa maanta inteena maxay tahay dib u tiri 1 2 3 4 5 horeyn u soo tirinoo waa 20 waxaan dib ugu cadlaa 20 kadibna maxaan odhanaynaa percentile rank of score 88 wuxuu la mid yahay baan leenahay 2 + 0.5 × 2 int iideeni baa 2 divided by 20 baan leenahay waxaan ku dhufanayaa 100 baan ku dhufanayaa baladaarda halka markaas verify garee waa 2 + 2 isku dhufo waa 1 2.5 markaas ku dhufato waxa weeyaan waa 1 divided by 1.5 laba ku dhufo waa 1 oo qaybiya qayb hal buu ka dhigay marka labadii times 100 baan leenahay halka maxay noo soo baxay 13,320 noogu qaybi maxay noo soo booday labada 0 isku jar 5 iyo 6 halka marka maxaan ka fahmay therefore the score baan leenahay the score of baan leenahay of 88 is at baan leenahay is at the 65th percentile wariye ardaygaas muxuu keenay macnaheedu ardayga 88 imtixaanka keenay
percentage of glass can not only percentage of glass can have a Bolkiba Shenio Lehden on this test Bolkiba Shenio Lehden. Makawa Lefant, Marmara Salos or Sara percentile risk, the percentile rank of Hangul Makore, that is in what Havanesa, Makahawa second dip, Halkalan is a guided the lawyer on a percentile rank in car or Nogona percentile rank of Halway B plus 0.5 E divided by N times 100. B duam high, why score can lay in the Sienta Cohosa. The given score can lay in within the causes. E do not have any score as Imsa Cherbu Datena, Kuchra, and to Rahashe Sa, Datena Mesa could be a comment of Bolkan over percentage of Bedelaya. Why Sasa Shalak Sosar Donta, and ten Hesed and Hesed the corrector, Kulmitono, Hatka Soshka and Dota Access Ka, Fia Marilla.